إن معها أنا فول كينا وأنا ضوق لكن برنامج كله صعب قبل قبل ها إن شاء الله إن جروب إسحاق أوكي ياسين أدي برضو حماي إن فيسبوك وأمين قوي أدو بمر كان خدك كتشرة مسنجر كيجا فيسعويل هذا نقصو ربي كرتيد ديتاي كيجا وأنا أحسن أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحسن أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحسن أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحسن أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحسن أن أكون في المكان الذي أو يقعد. ها سود مركلة ما إن شاء الله. ها ولا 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 إذا سلام يا ورث مركه هري عاد ياد وان إذا سلام يا هوشة عاد هيسان. then مركلة بعد هدان قد قالوا ده دي وانا كي ملا وان إذا شاكن ملا إني. بدون شك تي واحد سبعين طبعا فرصة بقصينا هذا الشيء أدق مقلان سو أركي سيد بقبله بدر عمصة وعيان. صدني يكو إلا صدني يلابو إنان يوروب جوكتا يوروب ميلاهان يوروب طبعا ها yeah. مدامة يوروب جوكتا دينان قبر يوروب جوكتا ها ها أوكي إيه والله هرتا إسا مكار كوكو شايقابا محيه تخط في عمد قصعتا دأ في عنا ويترتا نين مسؤولات هاي واتكسو بيها كنت مسؤولية دي قولكا أثنكرو 34 هاي سماها ها إن صدني يلابا ها واسكم بدها صدني يلابا Europe. I'll send you a lot of people. ها ويل كذا عبد الله ها صح ادوين وايق قاي وساول التهودا حن منا اذن كحمي قف تعالتين قف قاس او عيسان ما جرت ما انا وحاربنا ضدكين اسكوكين waad waay aan waxa idin ka soo wacaya koonfur afrika saad u tabay idin sheegay ama south africa ma faahanta waxa wiil oo dhalinyaro oo gurtoona ma faahanta garte aan marka waxa jooga dal koonfur afrika marka la idin kugu celiya dalabkiiga waxa waaye 25 ilaa adiga 40 waa inay jirtaa ma faahanta good very good hore ma gursatay ma anigu waxaan jiraa 26 horan oo ma guursan ma faahanta الله أفضل يرات هاي يعني محاق إن أديك حسين من جبر هروسه وجرستها مس جبر عن هروسه وجرس الجبر الملا الجبر الملا هاي ما الجبر الملا أو حربا سينجل ما أو عن حاوي ما فهمت أوكي أو هالكيف شوكته يوروبا أديك يوروب قاسة تان يوروبا وكلا السويدن أما يو كي وكلا ما فهمت أديك ماشي محاق قبته أمريكا كله شقية تود أفريقيا aniga waa shaqaa baay milki la dukaana ahay dukaana gada ganacsada ahay dukaan baa leeyahay ma fahmin okay masha Allah marka gabadha hadii aan ku barno kala responsibility-geed waa ka bixi kartaa soo ma
aad u weyn tikidka xataa ana u soo diri karo haddii ay imaanayso ma fahmi. MashaAllah, okay boy, very good. Waa hadda shaqaysanayso qof waxa tahay jacayl naftiisa iyo gabadhu guursanay mas'uul ka qaadanay wixii u dhalalahayd. Marka waxa sameeynaa boy, dadka taaga oo dhan isoo dhig faa'iisa. Ana iyada in qaybta aan iyada qayb aan waa qayb moqtaban qaybsana. Marka shaqo kula soo diri. Allah. Isoo dhawow inta aad soo diri waa ka yaacni in ka raali gelinayna. Waa todobadii iyo bar. MashaAllah. Xilli dambe ay tahay aad idin sugay marka barnaamijka bilaabo aad sida ay ku sii dhacday. Igana waxaa noo sugaysa guurdoon, yacni ku wadaan gabdho Soomaali, yacni oo faa'iido badan ku jira, idin jecelnaha, waxa waqtigeedii kugu soo jeednaa inaan adig wax idin deeqsiin, wax idin tarro. Sodowo marka South Africa noo marka adinkana iska raali noqdo dad badan aa idin caayay idin mamnuudiyeen idin lil caayo ma fahmay waxaad aad uga xumaada ma garanaysaa nin dhan oo rag ah gabar weyla dhalata wuuna dhalay wayna dhashay yacni kelmadda xun nagu dhahay waxaas waa ani ma jecna caytamo laakiin waxa carad iyo kale kelmaddaas waana blogree ka raali noqda marka soo dhawaada haya baa waa iga jari kartaan anigana waa iska seexanaa insha allah alleen wacan ilaahay idin noqday bye Hi. I call him one person asna dhalinyarada badan ay caawo soo dalbaday tahay soo wac soo dalbada laba saddex qof oo kalena waan ka qabayna man caawo insha Allah gabagabo ha marka bal qofka kale aan soo qaban doono oo xishoonaysan luuq soo gashay asxaabtan kulli way idin salaamay farxad ku noolaada dhamaan umada Soomaali meesha ku jirto inta xunna ay caytamaysana gooham guryahooda un diray waan blog gareynay inta xunde way baxeen inta xun waxa uu luusayn maya we don't know what they wanted inta xun way luusayn wadad cajaib le wrong street bay soo galay wrong place wrong time wrong street bay soo galay okay dadka kamaal cashro ku salaanay maxamed soo dhawow waan dhawaa walaal asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal ku soo dhow barnaamijka si toos aad ugu jirto waanaan ku maqlayaa magacaagaad ku bilaabaya maxamed qadar cabdirashiid maxamed qadar cabdirashiid aad baad mahadsantahay barnaamijka soo wacday kuurdoon baa tahay soomaa dabcan okay xageed joogta walaal mansara maasha allah minnesota joogta okay minnesota joogta dadka amerika jooga way raadinaynaa waxa nagu yar wallahi waxa nagu yar dhalinyarada ku nool ama nimanka ku nool ama inimada ku nool united states of america waxa naga batay yurub baa naga batay aad baan ku faraxsanahay horta maanta inaad barnaamijka soo wacday da'daada walaalo labaatan iyo lix labaatan iyo lix horo ma soo gursan maya wali okay thank you aad baad mahadsantahay gabadha darabtid marka inaad nolosha la qaybsatid gabadh weyn haatay gabadh caruur leh mise gabadh aan caruur lahayn because waxay jiraan gabdho badan oo dhalinyaro ah oo 25 sano jira ama maybe ka yar sometimes oo liiska nagu jiro haddana hal cunug ama laba cunug leh hal cunug waan ku qaadan karaa laakiin laba cunug may okay choice kaada iska la walaalo anagu cidna ma qasbayno qofka sadoqiisu u qaraaya maashaallah waan kula dadaal doonaa inshaallah walaalo saan kugu sheegay inamada mareykanka jooga runtii way nagu yaryihiin liiskana aad bay ugu yaryihiin waxaad samaynaysaa adoo faahfaahsan warkaaga faahfaahsan waxaad igu reebi kartaa messengerkayga anigaan iska leeyahay faysa cawi ama hadii kale hana saalex todoba sano joogta marka meesha ka shaqaysta samaan zaid ha dareged abu insha allah dalabaadkaada wan soo wargelinayaa in dadka north america ku interest dhalinyarada wiilasha soomaali in soo dhawow wan dhawaa insha allah anoo aan ila soo xaqiiqayaa si fiican aan u mahadsantihiin thank you aad baad mahadsantahay ha ilaawi inaad messengerka nagala soo xaqiiqid because we you know ku baahan hayo waya abayo hayo
thank you walaalo habeen wanaagsan haye soo qabo ha qofkii u dambeeyay soo qabanay qofkii u dambeeyay insha Allah yasin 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 caawadan محمد والله محمد بلاك وحير سوق بايس نودر محمد وبدون وضها بس مسجرك وفيسك سوعتهم كوس ما كوجود دالني إنجنيير كم كتيرة إنجنيير كم كتيرة عدو هذا مو كعلني هذا مو كبح مكبح هذا نا جين أوه ماي جود كوسان نقو ما كتيرة ليس كتيرة ليس كلام كتيرة كوسان نقو بليس عبد الناصر كعلنا هدي لما كور سدح كل كقمنا ضر مدم هذا Okay, laba kool kala qabanayna please. Please, dadka anis haleeli ku jira in anis weynay messenger ka noogu dhaafan sida dib ugu soo celin insha Allah ta'ala. Okay, bal soo qabo labada qof. Soo geeyay ba ku jira. Sabana ad all of them. Yes. Okay, la sii duq qofka soo gal kara. Ha, tuba soo saar. Yes. No, you know is. Ufu fil garismay. I don't know. Okay, okay. We'll have a couple of years.